golahoodii wax kastaa jireen hawshiisi dib ayay ugu bilaabantay. Mas-uuliyiinta shirgudoonkuna ee way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen. Laba mudanaa hadda soo qoray golihii, sidaasuu hadda dib inoogu furmay. waxaa labadii ka fadhiyay ugu dambeeyey horteena yaalay xeerka caymiska oo aynu u diray guddigii dhaqaalaha. Kadib markuu golaha ku soo noqdayna tabashooyin dambe ay ka daba yimaadeen. Kadib waxaynu u saarnay guddi gaar ah oo kala ahaa mudane Nuur Cismaan Guuleed, mudane Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse, mudane Axmed Maxamed Hurre, mudane Abubakar Saciid Cali, mudane Mukhtaar Ibraahim Xaashi, mudane Sheekh Axmed Dayib Aadan, mudane Sheekh Saciid Maxamed Ismaaciil, mudane Saalax Maxamed Diiriye, mudane Axmed Cabdi Ibraahim, mudane Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed, iyo mudane Barkad Jaamac Batuun. Xubnahaasaynu u saarnay oo guddi gaara ahaa. Waxaa laydiin qaybiyey xeerkii oo asalkiisi ah iyo lifaaqii mudanayaashu taladii ay ku soo kordhiyeen. Waxaan weydiisanaynaa haddii lahay idmo in guddigu mudanihii ay ugu talagaleen. Lifaaqii waa sax hawshii hore maalintaan ku jiray laakiin waxaan jecelahay xeerkaasi muddo badan buu deeyno yaalay. Waana laydiin qaybiyey, horaa laydiin ku qaybiyey xeerkii doodiisaynu gelaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudanayaashu waxa muuqata notice iyo kama muuqdaan iyo diyaargarow hadda inuu jiro uma muuqato. Shalay markaanu weydiinayna waxa xeerkii nuqulladii hore la qaybiyey yaaba laga yaabaa inaan meel badan lagu ogeyn dib baynu u qaybinay. Waxaan jecel lahay xeerkaas lifaaqa ay mudanayaashu awoodda badan geliyeen iyo xeerka haddii ay jiraan waxay ka tageen oo aada tuunsan tihiin oo aada ku kordhinaysaan in waqti xeerka la geliyo. Waxaan filayaa haddii hal mar loo fadhiisto qofku afar saacadood xiriira hadduu fadhiisto si fiican u akhriyo, horena loo akhriyey maalintii horena lifaaqii guddiga maaliyaddu ay soo gudbiyeen aynu akhriyay, markan dambena ay akhriyeen guddigu lifaaqan dambe ay soo gudbiyeen, qofku in badan oo fikira uu ka haystaa hadal badanna waa tii uu galo waxaasdayragoontiisa badani wuxuun way ka akhriyeen. Waxaan jecelahay berito horta maanta mudanayaasha haddii mudanayaal dowladda u diyaarsan ay jiraan waxaan jecelahay in la qoro oo maanta taagan gacantaa taagan maanta u diyaarsan dowladooda u diyaarsan tahay. Waaye suuragal maaha, suuragal maaha mudanayaashu iyagoo aan xeerkii ka doodin oo aanay dood gelin in cod loo qaado inta lifaaq ah ee ay mudanayaashu keeneen. Xeerkanina waa xeer weyn oo saameyn dhaqaale yeelanaya, wuxuuna saameyn ku yeelanayaa bulsho badan. Waa xukun aynu dul saarayno ummaddeenna. Xukunkaas iyo jajmanka aynu ku weynaana waa inuu yeeshaa baaraandeg iyo fikir aad u badan. Qaybaha hawshaasi ka dhexaysaana
aada iyo aada bay u badan yihiin, ama ha noqoto hay-adda dowladda hawsha fulinaya, ama ha noqoto shirkado madax bannaan oo iyaguna hawsha tan gacanta ku haya, ama ha noqoto dadka shacabka ah ee lagu fulinayo xeerka, ama ganacsatada hantiilayaasha ah ee aynu ku fulayno xeerkan, hawl sahlan maaha. waxaan jeclahay mudanayaal, waxaan jeclahay in xeerka aada loo soo akhriyo oo runtii aynu dee mas-uuliyadda qaadanno. waxaa kaloo inoo yaalla isaguna u diyaara finala xeerkii barakacayaasha oo isna aynu horay doodiisi u dhammaystiray. waxaan jeclahay maalmaha codku inay israacaan oo aynu wakhti israacinno. berrito waxaynu usoo diyaar garoobayna, mudanayaasha usoo diyaar garoobayaan xeerkii oo si wacan looga soo dooday, la soo falanqeeyey, waxa aynu ku kordhinayno qodobada laftigeeda ilaa guddiga inuu saaray. guddigu qodobada ay soo jeedisay lifaaq ah waa kuwa inoo codayn doono, ugu dambeynta waa kuwa inoo codayn doono. marka waxaynu u baahan nahay in mudanayaashu aada iyo aada arrintaa iyada ah xilli iska saaraan, oo inta maqanna la gaarsiiyo, inta joogtaana ay ka howlgasho in xeerkaas si fiican loo soo dhaajis gareeyo, aynu isugu nimaadno. waxaa kaloo berrito insha allah hor iman doona golaha dhammaan mas-uuliyiintii xukuumaddu soo magacowday ee aan golaha la horkeenno, hadday yihiin wasiiro, ku-xigeenno, hay-ado madax bannaan, intaba guddiyadii gacanta ku hayay, hadday cid ku dhiman tahay wixii documentis ahaa isla maantaas soo gudbiyaan haddii laha raalli ka noqdo. berrina ha loo soo diyaar garoobo inaynu u codayno mas-uuliyiintaas, iyo inaynu xeerkan oo aynu wakhti soo gelinay berrito wakhti dheer aynu ka doodno, oo aynu isna wakhti dheer gelino haddii lahay idmo. marka waxaynu isku wargelinaynaa golaheennii wax kastaa jireen, hawshiisi dib ayaa loogu bilaabantay, wixii maxaan dhahdaa ay midnimadooda jireena mudanayaashuna gaar bay uga wada hadleen, mas-uuliyiinta shirgudoonkuna way la kulmeen mudanayaasha intii ay la kulmi karayeen. golihii sidaasuu hadda dib inoogu furmay, ceeb la-aan iyo calal xumo la-aan. laba mudane hadda soo qoray inay doodda u diyaar yihiin, marka laba mudane oo keliya dayinaynu hadda doodu furaa. waxaan umaya inaanay wax weyn samaynaynin dooda, waxaynu usoo diyaar garoobaynaa berrito. waxaan jeclahay mudanayaal, waxaan idinku adkaynayaa berritoole sagaalka oo goobah oynu furanaynaa golaha. waxaan rabaa 30 daqiiqo inay naga qaataan mas-uuliyiintaas hadday ugu badato, ama saacad 4 saacadood ugu yaraanna inaynu ku qaadano dooda muxuu ahaa xeerkan. sidaasaynu maanta furitaan iyo ulin tanbiih aynu hawsheena ku dhammaysanaynaa. aad iyo aad baad umahadsantiin gurun oo inoo xidhay. shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona. hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka. hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, mobile Samsung ah, iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.